xildhibaan maxamed cali xirso obama oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbul xaakimka talada dalka ayaa kulmiye waxay maanta taageerayaasha xisbigaasi ay ku dhaqan magaalooyinka berber iyo shiikh ay kala qayb galeen ololaha maalinta afraad ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo isu soo baxidiisa laga dareemayay guud ahaanba magaalooyinka berber iyo shiikh xildhibaanka iyo wafdigiisu waxay gaadheen magaalada berber oo ay ku sugnaayeen musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye mudane muuse biixi cabdi xildhibaanka waxa uu helinayay kooxda dhalinyarada ee bambayga ee xisbiga kulmiye oo wacdara ka dhigay fagaaraha laysugu soo baxo ee magaalo xabeedda berbera xildhibaan maxamed cali xirso obama oo isagu khudbad ka jeediyey madasha ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada berbera waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha xisbiga kulmiye ee soo buuxiyey fagaaraha magaalada berbera oo somaliland oo dhan ay doonaysaa inuu shaahid muuse biixi cabdi loo boodo waxaan dhammaynayna ka codsanaynaa haddaad reer berbera tihiin in aad bood mugleed oo ballaaran oo boqolaalkun laysku dhaafo inaad goob siisan. Intaasi kadib xildhibaanka iyo wafdigiisu waxay isugu biyashubteen magaalada sheekh oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka saaxil waxayna halkaasi kala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan degmada sheekh oo iyagu isu soo baxyay ka sameeyey jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Xildhibaanka waxaa sidoo kale safarkiisa isaguna ku wehelinayay islamarkaasna khudmad qiimo badan u jeediyey shacabweynaha ku dhaqan degmada sheekh injineer saalax xuseen xaaji cumar waxa uuna ka waramay shakhsiyadda somalilan wakhtigan ay u baahan tahay. waxaanu la soconnay wafdiga madaxweynaha mustaqbalka muuse biixi cabdi waxaanu soo marnay berbera berbera oo maanta sida u soo baxday aada iyo aada iyo aada loo yaabay oo ummaddii timid ay aada u yaabtay intaasaan idinka qabsaannay ee naga raalli ahaada midda kale magaalada sheekh maaha ma ihidin dad la dardaarayo idinku waa dardaarantihiin shucuurtiinay ka muuqataa soo bixitaankiinay ka muuqataa guusha xisbiga kulmiye iyo guusha musharaxeena muuse biixi cabdi labaduba waxay ku jiraan gacmaha degmada sheekh soo maaha soo saamaaha. xildhibaan maxamed cali xirso obama dadweynaha ayuu u jeediyey khudbad ka hadlaysay qaranka iyo adkeynta amniga ee wakhtiga doorashada waxa uu sheegay in codkooda ka hubsadaan markana qaranka ugu hiiliyaan. waxaynu kala dooran doonaa saddex xisbi ugu horeynba waxaan idinkala dardaarmayaa in ay si qurux badan oo nabadgelya ah ay inoogu dhaco doorashadaasi sidii doonaha loo kala foodo. waxaynu nahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi qaran, kii aad u foodaabay iyo kii aad ka foodaaba waa xisbiyadeennii. waxaan jeclaan lahaa inaynu walaaltinu ku kala foodno, nabadgelyana aynu ku kala foodno oo aynu adkaysano nabadgelyada. nabadgelyada waa waxa keliya ee dalkan iyo qarankan aynu ka iibinayna. markaa ugu horeynba haddaad muxaafi tahay iyo haddaad mucaarid tahayba waxaa fiican oo qurux badan in si nabadgelyo ah aynu wada foodno oo kaa foodaana uu yahay walaalkaa oo reer sheekh yahay, kaad u foodaana uu yahay xisbiga aad wadato ee hadba aynu doonanay inaynu soo saarno. innagu waxaynu wadanahay xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye aynu u foodaynaa. maalintaa foodka waxaad u foodaysaa, waadaad u gacanta u taagaysaa, waa ilmahaaga sida wuxuu noqon lahaa. dadweynaha ku dhaqan degmada sheekh ee gobolka saaxil fariin ayay u direen xisbiyada dhiggooda iyo shacabka kale ee ku dhaqan gobollada dalka, waxayna sheegeen musharaxa wakhtigan ku habboon majaraha dalka somalilan. sakariya sudaysi iyo siciid bile, telefishinka ariel degmada sheekh ee gobolka saaxil.